بوليس كوميشنكا كوميشنيركا ديغانكا سي أورميا أيا شيغي إن كبادن كن أسكري أو بوليس أو حبناها كترسان بوليسكا غعانتا لغو ديغيو سامركا سينو كلو لها ربشادي غوليلا سي كالدوونا مروادة كوبات دالكا أيا سي رسمياح حاليقا أغاتشار سي دوكسيادا ديغانكا سوماليدا لغاد دغان غليي غارحان مغالدا جيكتشيغا دوكسيغا إليس كو إيو إليس لابا وعنا ونكسن كسر دوادا وركي لانتاب سوماليقا لغودة هاي تيوية ستو صاحلكن أدوغل السعودتان ليترنال جنرال باج دبلي أيا شيغي إن مركي غعانتا لغو ديغي حقامياشي سرسري كوحدة تي بي اللي في حمانتا كسي بوابي جونتا أي إسلامركا سينا أي شيغين إن أي إيغو هوري ودنتين وربحنتان ودميسترن وحي نصو كوبية عبد الله رابي waxaa loo soo yeeyay tan iyo horantii bishii November ee sanadkii 2020 ee tirtaariikhda Europe ee kooxda juntaaga ee xumaanwadayaasha TPLF ay dhibaatooyinka gardarrada ay bilaabeen iyagoo weerar ku qaaday qaybta waqooyiga ciidamada gaashaandhiga in dawladdu ay bilowday talaabooyin lagu ilaalinayo sareynta sharciga oo talaabooyinkaasi lagu soo qabqabanayo dambiyeeyasha iyo dhinacyada dhibaatooyinkaasi ka dambeeyay ay wali socoto oo bariyahan dambana guure waaweyn laga soo hooyay hawlgalkaasi dawladda federaalka ay wado ay ku soo qabqabanayso dambiyeeyashaasi iyo kuwa dhibaatooyinka wada waxa jirto loog soo yahay in dhawaan ninkii kamid ka ahaa aasaasayaasha kooxda TPLF sabat naga iyo masuuliyiin kale oo sarsare oo kooxdaasi ka tirsan oo ciidamada gaashaandhigu soo qabqabteen magaalada Addis Ababa la keenay oo sharciiga luurkeenayo hadaba Lieutenant General Baj Adevale oo kamid ah saraakiisha sarsare oo hawlgalkaasi xag hore kaga jira ayaa ka hadlay arrimo ajeeb oo ku saabsan ninkaasi la soo qabtay sabat naga oo isagu aasaasa iyo ninka maskaxda u ahaa TPLF wuxuuna Lieutenant General Baj Adevale u yidhi mas'ala tasfaye miibalo general yazi marabiz ትንሽ ተጫዋች ነውና ምን ይስማሃል ብሎ ይጠይቀዋል አቶ ስባህትን እኔም ሰማኝ ልንገርህ አለው አዎ እኛ ከሞትን እኮ ቆይተናል አለ ከሞትን ቆይተናል መቼ ማለት ነው የሞታችሁት ጀነራል መሰለ ሲጠይቅ የሞት ነውማ ኢህአዴግ የሚባለው የጠፋ ጊዜ ነው አሁን የምታደርጉት ነገር ምን እንደሆነ ልንገር ይላሉ ይላል አቶ ስባህት አሁን ያደረጋችሁ ያላችሁት የቀብር ስነ ስርዓታችንን እየፈጸማችሁ ነው አላችሁ waxaas weydiiyey koox jananaa oo ka wada hadlaysay marka sabaat naga la soo qabto bal waxa uu oran doono waxa la isku raacay inuu oran doono ka hadli doono dastuurka dalka oo sheegi doono dastuur wanaagsan ayaa la hayaa hadaba markii sabaat naga la qabtay kadib weydi Lieutenant General Baj Adevale in jananka hoggaamiya qaybta galbeed ee ciidamada gaashaandhiga oo la yiraahdo General Masale oo la hadlay sabaat naga wuxuuna sabaat naga kaga jawaabay wada jananku anagu xilli hore ayaanu dhimanay maad ogtahay weydi xilligan aanu dhimanay waa xilligi kooxdi loodan jiray EPRDF ay kala daadatay markan se maad ogtiin waxa idinku wadaan waxa socda aaskayagi anagu meed baan nahay police commission commissionka commissionerka deegaankaasi Oromiya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay in ka badan 1000 askari oo ka tirsanaa booliska Police Commission ka digan kaasi Oromiya isla markaasina kulligu lahaa rabshadihii kala duwanaa ee meelaha kala duwan ka dhacayay waxana uu sheegay Commissioner General Ararso Mardasa ayaa warbixin shir saxafadeed uu sheegay waxa uu kaga hadlay isla markaasina in gacanta lagu dhigay xubnaha si ay kulligu lahaayeen dhibaatooyin kala duwan iyo rabshado kala duwan ay kulligu lahaayeen in ka badan 1000 askari oo ka tirsanaa booliska Commission ka digan kaasi Oromiya oo isla markaasina gacanta lagu dhigay falal sharci daran ah ay ku dhaqaaqeen rabshadii meelaha kala duwan ka dhacayna ay lug ku lahaayeen dhibaatooyinka kala duwana ay geysteen waxaanu sheegay soo kale in u deegaanka Oromiya Police Commission ku wado talaabooyin kala duwan oo loo qaadayo xubnihii ku lug lahaa rabshadaha kala duwan ee meelaha kala duwan ee dalka laga geysanayo iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka dhacayay xubni kasta oo ku lug lahaa sida talaabooyinka lagu qaaday kooxda onagshan ee dhibaatooyinka kala duwana ee dalka ay ka waday si la mid ah talaabooyin cad lagu qaaday waxa
حدسن قيادة أيو أبا غرياشا أيا غرغاركي أي ودين ديغان كاسي تيغراي إسلا مركاسينا هول غلقا نبضين تسرين تشرعيقا لغا ودي غرسيي عبدالله رابي أيو مركلا أبا غدايادة أيا حدسن قيادة شعب كورومدا أيا غرغار لغو قياسة يو أفري لباتن مليان أو بر أو كسو عدا شعب كورومية غرسيي شعب كديغان كتيغراي وحين قدون سيين أبا قدايادو إيهاد السنكا يدو قرقار كاس شعب كورمادا كاسو عدا مامولكا كميلقار كيه ديغان كتقراي هادبا أبا قدايادا إيهاد السنكا يدا أو هادل كاسو جيدييي مناسبة قرقار كاس اللغو كلا قدوميي أياه شعيقي إن شعب كورمادا وسيوه دجل أولا شاقين يا شعوب دكال إيتيوبيا وشعب كرير تقراي لباتوين كوكاسو قارين كوحد حمام ودياشا جنتاقة TPLF قرقار كاس سيوه دي دونا إلا يكاسو كبسانا يان لباتوين كاي كوحد أسيو قيستي مروه كميدا هاد السنكا يدا أيارين تاسي كهذا شي وحينا تري كورميا لون دمو تشاتين لا تقدو لا أسو تشاتين لا تقدو لدكا ما الناس لدكا ما بات شعب كورمادا أو قبة ولا راح يجا وحيلد سو قادي الرجي يدمر بالسوق شراء عروت أي وحيلد سو قادي تتكوى يلك لبن أبا ياشا إيهو يوينكا وحيلد أي سو قادي هلو قارسيو أما هلقيو كرجع كان أنو في دنينا وحيا من سين بيتدي هذا سين كذاسي إن أنو نهاي شعب سكورسدي إسلالي أو هل حبنا كوضة ترسان لبكين واد لبك يجا وناجين وا وناج يجا نبت دين وا نبت ديدا وحول به تدودا جايانو نهاي وحكلو يسقون هذي حبنا كمدة أبا قديدا مناسبة ka qayb qaatay ee gargaarka gaarsiyay deegaankaas Tigray wuxuuna yiri inda maninyaam Itoophiya gabareej arsaachu tiqamu nabara inda maninyaam nagade nagdaachu taatarfutu nabara si lamida beereleyda kale Itoobiya ayaa idinkuna beeri noqon jirteen si lamida ganacsatada kale ayaa idinku ganacsan jirteen laakiin siyaasiin u jeedooyin kale leh oo tiradoodu yar tahay oo doonaya inay kuwa kala baabiyaan iyaguna baabaan ayaa dhibkan u geysay shacabka reer Tigray arintaasna waanu ka xunahay idinku waad ogtihiin xaaladda ay ku sugan yihiin beereleyda Oromia iyo shacabka Oromada hadaba iyagu aaminsan in dhibaatooyinka ay kala culus yihiin oo arka dhibaatooyinka waqti xaadirkan aad ku jirtaan inay ka culus yihiin kuwa iyagu ku jiraan ayaa intay haystaan ka soo jaray oo kan idin ku soo taqay waxa munaasabadaasi ay gargaarka ku gudoonsiinayaan abaagadaayada iyo hadsinkayadu maamulka meelgaarka ee deegaankaasi Tigray goob joogayaalka oo ka qayb qaatay hoggaamiyasha diimeed ee deegaanka Tigray odayaal dhaqameedyada iyo siyaasiinta ka tirsan maamulka ku meelgaarka ee deegaankaasi Tigray waxayna yiraahdeen sidaariyo wazi mataachu abaagadaw liraasu tuto loon diimeed sataallu bulow wada Tigray mooto mastatu yihiin nagar betaam no ونحن سميسين وحي أستانو تايو كتر جميسا ورالتين نمدا لكن غرغارك وحاكا بسي قيمة بدن إذن كون نصو السلامي ونصو أركي حالة دان نكسوغان هاي عرين تاني وامي دي ولاهي جعيلي هاي إتيوبيا من نمدا دي ويسي سعون دونتا وحايا من دونتا مالين أي نبدا يدو بوحدو ونصي فرحاد له ودا جوغ دونو وحاكا لو غوب تاسي غرغارك لسو قدون سينا يغوب جوغاكا هاو جوغي مدا حمامل كو ميلغارك ديغان كتغراي دكتر مولو نغا وحونا شيغي إن غرغاركن أو كييمت شعبك ديغان كورميا ويهي كي وغو ريي إنو asay deegaanka Tigray soo gaara oo yahay gargaar yimid waqtigii saxda ah ee loo baahnaa wuxuuna ugu baaqay shacabka kale ee dalka inay si la mid ah walaalahooda deegaanka Tigray ay gargaarkooda soo gaarsiiyaan yeesu tota tilik su tota no kazaba shagargin yoro muhasb min yahal salaam wadad dhona min yahal awronnat wandamaamachnat yemifelig hisb dhona Dr. Mulu Naga, madaxa maamulka ku meelgaarka ee deegaanka Tigray oo si ballaaran uga mahadceliyay in gargaarkaasi shacabka deegaanka Oromia ka yimid oo waxtar sareeya u yeelanayo walaaladooda xaaladda adag ku jira ee deegaankaasi Tigray. Isbeddelka siyaasadeed ee kala duwan ayaa sheegay in talaabada dawladdu ay qaaday isla markaasina sarreenta sharciiga ay ku xaqiijinayso ay tahay talaabo ay xilligeedii ku habboonaa ay qaaday. Asadiin Xasan ayaa soo koobay. Sida loo soo yeeyay hawlgalkii sareenta sharciiga lagu sugayay ee ay sameeyeen ciidamada difaaca qaranka booliska federaalka iyo hay'adaha amaanka dalka waxa lagu soo qabtay isla markaana xabsiga loo taxabay furayaashii kooxdi mafiyada ee TPLF masuuliyiinta xisbiga shacabka cadaaladda iyo arrimaha bulshada Itoobiya iyo xisbiga dimuqraadiyadda ee Tigray oo wareysi wakaaladda wararka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inta labadii la qaaday ay ahayd mid faa'iido ido warta u leh dalka waxayna intaas ku dareen masuuliyiintani in kooxdi xumaawadayaasha TPLF ay geysteen dambiye qaran isla markaana ay isku dayeen in ay burburiyaan dalka iyaga oo waxyeelo u geystay ciidankii gaashaan dhigay waqooyi le Ethiopia addis burhan yafa mifanatak
إثيوبيا وحي أصوب بحدي إفتين وحان قادني ودو إدوال با أي حقوق ديدا كرات سنيسو وحاميشا كبحي تاليسكي كليغا أحا هادا إثيوبيا وحي قشي جيهوين عصوب أولاو حقي چينيو من نمدينا يجري تانكينا geesta kale gudoomiye ku xigeenka xisbiga Izema Dr. Jane Kabada ayaa dhankiisa waxa uu xusay in inkastoo oo dawladdu ay la daahday talaabada la qaaday haddana lagu guuleystay in dib loo soo celiyo kala dambeynta iyo sharciga waxa uuna ku amaanay dawladda guulaha laga soo hooyay howlgalkii sareynta sharciga lagu sugeeyay salaam askabaayuna fatahan miyaragaagtaw ya federal police بتككل سراون وده تجواري كير بيت مسؤولين تن أي واحد أي تفاحين إن عشر لقى برتور دباتو إنك أي جستين ما في دي تي بي إلف سدوا كلام تي بي إلف مانتا لقى جوريستي يجو أوكو جس جسي مددر هلكي لايك مدي مال مكهر أي واحد جانت لقى صار دقي ما في دي وينا إيه سباحة نجا يكوح كله هلك قار كله أو كتر سنسرة جيش تي بي إلف لقى دلي دجان كتجري waxaa xariigaas rasmi ah looga jiray dugsiyada ee laga dhisay magaalada Jigjiga isla markaasina ayaa si rasmi ah xariiga uga jirtay marwada koobaad ee dalka Marwo Zinash Tayacho oo isla markaasina dugsiga laga dhisay ee Ilees Kow iyo dugsiga sare ee Ilees Laba waxana ay sheegtay markii munaasabadaasi xariiga laga jiray ay halkaas ka soo qayb galay munaasabadaasi marwada koobaad ee dalka iyo waliba madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed iyo masuuliyiin sarsare oo ka tirsan deegaanka ayaa munaasabadaasi xariiq laga jiray dugsiyadaasi laga dhisay magaalada Jigjiga si rasmi ah xariiq uga jiray waxaan la sheegayaa dugsiyadaasi waxbarashada inay ku baxday lacag gaarisa 2.6 milyan oo bir waxaan la sheegayaa dugsiyadaasi marka la dhameystiro inay qaabil doonaan wareegiiba arday gaarisa 1,800 arday ay wax ka baran karaan waxaan sheegtay marwada koobaad Zinash Tayacho ay halkaas ka sheegtay in isla markaasina dugsigaan waxbarashada si weyn loogu faa'iideyn doono ka faa'iideysiga waxbarashada haweenka kor lagu qaadi doono dhinaca kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed ayaa hadalkii halkaas ka soo jeediyay waxa uu sheegay in ay shacabka deegaanka Soomaalidu isbeddelka kadib ay si weyn uga faa'iideysteen qaybaha kala duwan ee horumarka ee dalka laga dhaqangeliyay gaar ahaan dugsigaan waxbarashaduna uu yahay midaha ay deegaanka Soomaalidu kaga faa'iiday waxyaabaha kala duwan waxana si weyn isla markaasina oo astaan weyn ugu yahay dugsigaani Ilees Kow ee dugsiga sare ee laga hirgeliyay deegaanka Soomaalidu uu yahay mid laga dhisay isla markaasina goob isla markaas xuquuqda aadamaha lagu xadgudbi jiray oo markii hore jeel ahayd oo shacabkana lagu cadaadin jiray maadaama laga sameeyay ismikan lagu bedelay in ay ardaydu wax ka bartaan oo isla markaasina arday wax bartay oo tacliin leh ay kaga soo baxaan goobtii dadka lagu cadaadin jiray xuquuqda aadamaha loogu geysan jiray shacabka ay tahay isbeddel weyn oo deegaanka laga hirgeliyay. maamulka deegaanka Dirdhaba ayaa go'aan ku soo saaray in ay shacabku ay isticmaalaan afdaboolka marka ay adeegyada kala duwan ay isticmaalayaan. Nasadi Xasan ayaa soo koobay. Ismaamulka Dirdhaba ayaa lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo laga hortagayo saameynta safmarka COVID-19 waxana halku dhig looga dhigay aanu ka soo baxna waajibaadka naga saaran isticmaalka agabka fayraska corona. inta uu socday kulankani ayaa la isku wadaarsaday in afdaboolka la xidho xilliyada macaamiisha adeega la siinayo isla markaana waajib ay tahay in macaamiisha adeega soo doonanaysa xafiisyada adeega bixiya ay xidhaan afdaboolka iyo agabka loo isticmaalo safmarka COVID-19 mudane Axmed Maxamed Buux duqe ismaamulka Dirdhaba oo ka hadlay kulankan ayaa ugu baaqay xafiisyada adeega bixinaya in aanay siinin wax adeeg ah macaamiisha ilaa ay qabaan afdaboolka isla markaana macaamiisha looga baahan yahay in ay ku dhaqmaan fariimaha caafimaadka sidoo kale madaxa xafiiska caafimaadka ee ismaamulka Dirdhaba Marwo Lamlam ayaa bulshada ugu baaqday inay ka fojignaadaan khatarta fayraska oo mar labaad dunida ku soo laba kaleeyay waxayna intaas ku dartay in ismaamulka Dirdhaba uu sii xoojin doono dadaalada lagu hortagayo saameynta safmarka COVID-19 Marwo Fire Hawad waxay ka mid tahay bukaanada uu soo ritay fayraska corona waxayna u jiiftay xanuunkan awgii muddo bil ah hase yeeshee waxay ugu baaqday
بلشدا إن كت حدران فيروس كورونا إسلامركانا إلى ليا النفطو ده سيوجبت بدن خطرتا فيروس كورونا أي يوم كبتن كان على قوم راسي أسرار كان يسيرون لينا بركوي كذاب ولانا أفر إيتوان مالمود أيان كتشري قولك أيسي رومكا إسمانان جرنينين حدا وان كسو كبتاي لكن وحان صوم مري حنون آد وعدق برشدو وايني كفو جيناتا سامينتا كروناغا إسمان ملكدير دبي أيا ودا دغداغيا بلادانا ولغو هرتغ يو حنون كسفمارك كوفر ساقالي يتوان ومركال الدنيا دا كسو لبكالي يي سفارت جابان ايتوبيو فديده ايا اسلامركاسينا ابال مارين شرفيد قدون سيسي حبين كترسن قولها وكيلادا شعبك مدني هردوفا بقالة اسلامركاسينا بلد شرف تاسي اي قدون سيسي اي تحيي ميد اسلامركاسينا وكومبو تيستي دور كوكاقاتي حريركا سحبتن مدى اي جابان ايو دالكاسي ايتوبيا وحان اسلامركاسي وها مدني هردوفا وكسو شقيي حريركا سحبتن مدى ايتوبيا ايو جابان غارهان او اسلامركاسينا وقدوميكا ها قدقا saaxiibtinimada ee Japan iyo Ethiopia isla markaasna bilad sharaf taasi ayaa la sheegaya in ay ka sameysan tahay dahab iyo isla markaasina macdanta lacagta laga sameeyay abaalmarintaasi lagu doonsiyay bilad sharaf taah ay tahay mid wanaajinaysa xiriirka dhexeeya Ethiopia iyo dalkaasi Japan waxana munaasabadaasi loo qabtay guriga safiirada u fadhiya dalkani Ethiopia dalkaasi Japan waxaa la soo gabagabeeyay tababarkii barnaamijka damaanad qaadka cunada iyo isla markaasina shaqaaburka wareegiisa labaad ee ka socday magaalada Jigjiga warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno tababarka ayaa diirada lagu saarayay hirgelinta wareega labaad ee xeerarka iyo hagista barnaamijka shaqaaburka iyo damaanad qaadka cunada magaalooyinka kulankan oo ay ka soo qayb galeen deegaanada Soomaalida hareerida Biishanguul iyo ismaamulka Diridhaba ayaa saddexdii maalmood ee u dambeeyay ka socday magaalada Jigjiga Dr. Cabdi Fataax Shakhbeexe wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dawladda deegaanka Soomaalida oo tababarkan soo xiray ayaa sheegay in barnaamijka shaqaaburka iyo damaanad qaadka cunnada magaalooyinka lagu hirgelinayo iyadoo laga duulayo galdalooyinkii la soo maray muddadii sida tijaabada ha ugu hirgelayo 11 magaalo oo ka tirsan Ethiopia hadaba wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dawladda deegaanka Soomaalida oo wax ka weydiinay tababarkan ayaa sheegay in dad badan oo danyar oo ku nool maamul magaalo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ay ka faa'iideysan doonaan wareega labaad ee mashruucan hadda ka hor magaalada Koomo ka jirta Ethiopia inaga waxaan ugu jirtay magaalada caasimadda dawladda deegaanka Soomaaliya Jigjiga waxa ka faa'iideysan jiray ku dhawaad qoysas 1800 sidoo kale ku hayno dadkaas waxay isugu jireen laba qaybood qayb waxay ahayd wax loo yaqaan inay shaqo dhan guud qabtaan oo salaahan magaalada nadaafadeeda xafadaha laga soo kala xulay inay ka qayb qaataan kadibna shaqada ay qabteen loogu beddelo lacag ay maalmeedkooda ka caawisa talabaad waxay ahayd wax la dhahay direct support ama taageerada tooska dadka waayeelka ah ee aan haysanin cid caawisa ama qoysas aad danyar oo ka soo jeeda da'da ah dadka laxaad kala dadkaan shaqaysan karin in iyagana lagu caawiyo labada qaybood buu u kala baxayay waxaa kale oo qaybtan shaqada guud ah ama danta guud waxyaabaha loo qabanayo ku jirta ku noqon marka laga soo tago shaqooyinka cagaarinta iyo nadaafadda bilicda magaalada oo siiba xaafadaha ay dadkaasi degan yihiin ay ka qayb qaataan waxaa jira mashaariic kooban sida dugsiyo iyo waxyaabo iyaguna dan guud oo adeeg bixina in hadda ka hor haba koobnaadaan laga qabtay sida sheegtay hadda waa la ballaariyay mashruucii markii la ballaariyay Ethiopia oo dhan magaalooyin baa ku soo biiray deegaan kasta anaga dowlad deegaan ahaan markii hore tiro
inta hadda aan haysano ka yar baa la qoondeeyay dadaal badan kadib adigu waxa la isku afgartay in shan magaalo lagu soo daro marka lix maamul magaalo deegaanku leeyahay jigjiga way ku sii jirtay waxaa arkay in intii daraasaad iyo waqti badan oo kale la gelin lahaa go-aanka degdeg loo rabay iyaga laftigoodana ay ku taliyeen maamul magaalooyinka inta hadhay oo ah goday dhagaxbuur qabri bayaxo jaale iyo qabri dahar magaalooyinkaas shanta ah in lagu soo daro yaan isku afgaranay waa lagu soo daray waxaa ujeedada ugu weyn waxaa weeye sida kii hore oo kaleba in horumarka iyo kaabayaasha magaalada wixii uu ka geysan kara mashruuc uu ka geysto magaaladii lagu horumariyo dhankooda kasoo qaybgalayaasha tababarkan oo la hadlay SRTV ayaa sheegay in muddadii uu tababarkani socday ay ka heleen faa'iido badan tadarab ahaan waxaa noo qorshaysan dad gaari imaad aragteen ee dhowr iyo afartan kun marka sida xeerka barnaamijku u yahay boqolkiiba 84 waa dadka shaqaysan karaya la siiyaa public workiga loo yaqaano waa wada danyar laakiin danyar shaqaysan karaya iyo danyar aan shaqaysan karayn bay kaleeyihin ka aan shaqaysan karayn tusaale ama laxaad buu leeyahay uu shaqaysan karayn ama da'diisiibaa 60 kor u dhaaftay ama waa qof bukaan jiifa oo sariir jiifa oo cid caawisa iyo taakulaysa aan lahayn marka iyaga 116 baa la siiyey annaga ka xafiiska arrimaha bulshada ahaan dad 70,000 ku dhowaa ayaa noo qorshaysan inay caawimaada tooska uga qayb qaataan dhanka kalena dad 1,200 oo qof ah oo darbi jiif oo 4 aan kala sheegay iyaguna kalaa inaan ka qaadno darbi jiifnimada oo noloshooda aan bedelno iyo haddii la hayraada noo qorshaysan magaalooyinkeena si guud koota guudo la siiyey oo beneficiariga ayaa jira jigjigoo kale waxaa la siiyey 15,864 ayaa jigjigoo kale wejigana imika bilaabmaya la siiyey tiradana kulley maad aragtay in sidii hadda koor looga faa'iideeyey in looga faa'iideeyabay ayay noqon doontaa si guud markaad eegtid program objectiveka markaad eegtid ujeeddada ugu weyne ee mashruuca laga dilnayay waxa weeyaan in maadaama povertigu ay ku badan tahay inta badan magaalooyinka tusaale ahaan deegaankeena oo kale markaan eegno migrationka ku badan isla deegaanka gudihiisa iyadoo ah waxaa laga yaabaa gobollada dadka jooga inta badan inay caasimada ay u soo raadsadaan fursado inay u soo raadsadaan baa laga yaabaa marka iyadoo taa laga duulayo dadku inta badan inay ka faa'iidaystaan dadka shuruudaha buuxinaya in si toosa looga faa'iideeyay noqon doontaa dowladda zimbabwe ayaa soo saartay sharci ay ku xakamaynayso habdhaqameedkii aaska ee xilliyadii hore loo isticmaali jiray siyaabo la xidhiidha awgeed xanuunka safmarka covid-19 cabdulaahi rabi ayaa soo koobiya si la mida waddamada kale adduunka waxaa dalka zimbabwe ka jira dhaqan gaar ah oo waddankaasi gaar u ah oo dadka dhinta loo aaso oo munaasabadda aaska loo fuliyo haddaba xaaladda ka soo daraysa iyo faafitaanka cudurkaasi covid-19 ayaa qasab ka dhigay in dhaqanka aaska ee ka jira dalkaasi zimbabwe wax laga bedelo dowladda zimbabwe ayaa dhowaan ku dhawaaqday sharci wax laga bedelayo nidaamka ama habka aaska loo fuliyo ee dhaqanka u ah dadka reer zimbabwe wuxuu warku tilmaamayaa in saf markaasi sii fidaya ee covid-19 uu qasab ka dhigay in dowladda zimbabwe dhaqankaasi wax laga bedelo oo markaa dadka covid-19 u dhinta aanan guryahooda la geynin oo ay farsamayso oo lagu farsameeyo isbitaalka kadibna goobta aaska la geeyo saasna lagu aaso arrintaasi waxay noqotay mid si weyn ay uga soo horjeedsadaan qaar ka mid a dadka reer zimbabwe waxayna sheegeen in arrintan ama tallaabadan ay dowladdu qaaday ay wax ka bedelayso oo xumaynayso dhaqankii soo jireenka ahaa ee dalkaasi zimbabwe ay dadku u lahaayeen inay u fuliyaan qaabka aaska dadka dhinta waxaa dadka arrimahaasi ka soo horjeedsay ka mid a mabukova iyo macdonald waxay sheegeen dadkaasi in qaabkan ay dowladdu ku dhawaaqday uu yahay mid shacabka ka tirtiraysa ama ka luminaysa dhaqankii wanaagsanaa ee aaska ela lahaa waxay dhaheen aaska hadda ka hor waxaa loo fulin jiray markuu qofku ku dhinto meel gurigiisa ka baxsan in qoyskii uu ka tirsanaa meydkiisa la keeno kadibna dadka ehelku ay sagootiyaan sidaasna lagu aaso laakiin bay dhaheen wakhti xaadirkan sharciga ay dowladda zimbabwe soo saartay inuu yahay midkaasi ku tumanaya waxaana lagu qasbayaa bay dhaheen inaannu qaadanno dhaqan meelo kale ka jira taasi dhaqankayaga ma noqonayso in covid-19 awgiis dhaqan
dhaqan kaasi loogu tunto waxay noqonaysaa talaabo qalada ayay dhahayn hadaba dr leeyraado enok madinzda oo ka tirsan jaamacadda zimbabwe ee harare oo ah macallinka maadada leeyraado sociology ama maadada arinta bulshada ku saabsan ayaa sheegay in shacab kasta marka dhaqankiisa wax laga bedelo taas ay noloshiisa ciriiri gelin karto in dadka ehelka qofkooda ama qofka ay jecel yihiin uu ka dhintay saasoo kale loo sameeyo in hurdo la'aan iyo walaac ay ku abuurto ayaa dhici karta marka wuxuu yidhi dhakhtarkaasi waxaa adag in caqiidada waxa la bartay iyo caadada ummada ay leedahay si sahlan loo bedelo si kastaba ha noqotay dalkaasi zimbabwe waxaa ku soo kordhaysa tirada dadka qaadaya covid-19 iyo tirada dhimashada cudurkaasi covid-19 uu keenayo mar kale qodobada wararka aan dib idin xusuusiyo Police Commission ka deegaanka Oromiya ayaa sheegay in in ka badan 1000 oo booliis oo xiriir la lahaa kooxda Onyx Shane gacanta lagu dhigay talaabana laga qaaday. Marwada koobaad ee dalka Marwada Nashtayacho ayaa xariga ka jirtay laba dugsi oo laga dhisay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. waagaa waxaan ka soo noqday markaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha tv naayga nabad galiyo